kulan is-xogwaraysi ah oo dhex maray Jubbaland iyo jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Kenya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Maxamed Yamani ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Kulankan is-xogwaraysiga ee dhex maray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano iyo jaaliyadda ku dhaqan dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waana mas-uuliyiintan oo howlo shaqo u jooga Kenya ay jaaliyadda uga xog warameen howlaha shaqo ee maamulka iyo nabadgelyada guud ahaanba maamulka Jubbaland, iyagoona ugu baaqay jaaliyadda inay dib ugu soo laabtaan dalka oo ay maalgashi ku samaystaan. Xubno ka mid ah jaaliyadda oo meesha ka hadlay ayaa ku bogaadiyay mas-uuliyiinta Jubbaland shaqada ay u hayaan bulshada, waxayna u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan dib u dhiska dalka iyo sidii dib loogu laaban lahaa.
محمد يماني سومالي شانل نيروبي.